maanta waxa waaye hadalkayga waxa uu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad aan uga xumaado baraha bulshada iyo meediyaha aad iyo aad u dhex wareegaysay oo ah wax aan la qaadan karin ama qof mas-uula uusan ku habboonayn inuu ka hadlo oo ah jeneraalka ciidamada badda Soomaaliya jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ninkaas oo ah nin jeneraal Soomaaliyeeda oo khibrad weyn leh oo sharaf badan kula bulshada Soomaaliya ama ciidanka aqoon buuxdana u leh arrimaha xagga ciidamada ayaa wuxuu eedeen u soo jeedinayay ra-iisul wasaare Roble. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan uga xumaanay anoo ku hadlaya dhaqanka dhammaan dhaqanka Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan maraynaa marxalad aad iyo aad khatar u ah waddanka. Waayahan dambe madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa isqabteen, wayna heshiiyeen, ragguna wuu isqabtaa wuuna heshiiyaa, wayna isku qasban yihiin oo laba masuul weeye. Madaxweynuhuna hadda waa madaxweynihii waddanka ilaa doorasho ay ka dhacdo mas-uuliyadda asaga iska leh. Wuxuuna maartay mas-uuliyaddii amniga iyo wax walba u sii wakiishay ama u dhiibayba ra-iisul wasaare Roble. Marka arrintaasi jeneraalka ka yartay waa arrin gef ku ah ciidamada, waayo ciidamada waxaa lagu yaqaanaa sidoodaba inay dishibili leeyihiin, inay waddanka amnigiisa dhowraan, inay qalqalin gelin, inay siyaasad gelin. Waxyaalaha madaxda ka sareysana waxa weeye way ixtiraamaan. Hadda jeneraal maxamed jeneraal cabdixamiid maxamed dirir waa nin jeneraal ah oo aqoon fiican leh. Wax aan ka filanaynay ummadda soomaaliyeedna ma ahan waddanka maanta meesha uu marayo ama heerka uu marayo waa heer khatara. Alxamdulilaahi waxyaalo badan oo walwal nagu hayana waa ka soo gudubnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa waxyaalaha dhiman oo doorashadana inay dhammaato. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna aad bay u wada shaqaynayeen, ismaqal, is-aaminaad, kala dambeyn iyo hufnaan. Doorashadiina maaragtay way socotaa oo dhegeyna wax wanaagsan oo kheyr badan ayaa ku dhacayay. Marka hadidiilahaas anagoo qabna ayaa waxaan maqlay xalay baraha bulshada ku arkay oo aan dhegaystay jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo eedeenaya ra-iisul wasaaraha dhulna ku eedeenaya. Jeneraale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee lagu ku aamini karaan ama ay kaaga dambeyn karaan dadka mas-uulka aad ka tahay? Waayo jeneraale, taa ciidankii badda Marines-ka Soomaaliya ayaa mas-uul ka tahay, biyihii Soomaaliya ayaad mas-uul ka tahay, ras casee ras Kambooni badda Soomaaliya iyo xuduudeeda ayaa mas-uul ka tahay. Haddii aad eedeynayso maanta waxyaala maarata xataa aan dhici karin oo aan macquul ahayn oo ra-iisul wasaare aysan ka dhici karin inaan maanta ku eedeyso ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, sidee ciidankaaga adiga ay kaaga dambeyn karaan? Waayo ra-iisul wasaarihii ayaa eedaas u soo jeesay. Marka mana aniga qabo arrintaasi, dadka qaarkood maangaabka ah u fikiriyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka dambeeya. Madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad u degan, waa nin aan wax walbaba ka hadlin, waa nin qarannimada iyo Soomaaliya jiritaankeeda aad u jecel, waa nin qable soomaali fahme, mana ogolaan. Raggu waa isqabtaan, wayna heshiiyaan arrintaas. Marka waa arrin aan madaxweynahana shaqo ku lehen, loona saari karin. Arrintaasna hadda meesha uu ka keenay taliyahaas jeneraalkaas asaga ayaa laga rabaa iyo raalligelinteeda. Anaguna waxaan qaadanayna maahan waxa weye shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa inaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya wax dhibaato aysan ka jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax dhibaato inuusan dhexdooda ka dhicin. Dad walaalo ah oo horumarka Soomaaliya ka shaqeeya, oo waddankan doorasho u gudbiya, oo madaxweyne lasoo doorto, oo madaxweynahaas oo xilkaas haddii Farmaajo Ilaahay u qorayna, haddee Farmaajo madaxweynaha haddii Ilaahay u qorina, haddee ninkii Ilaahay u qoro ayuu noqonayaa. Cid sadda maanta sheegi karta ama musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamed ha noqdo, Xasan Cali Kheyr ha noqdo, Sheekh Shariif iyo ragga kale, Cabdi Shakuur, ninka maanta waddankan madaxweyne ka noqonaya looxal maxfuudka ayay ku taal, Ilaahay baana og. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne sharaf badan oo qiimo badan oo diinta Islaamka wax ku xukuma oo dadka u dhimriya, Ilaahay inuu noo soo saaro. Ilaahay isaga garanaya musaalaxadeena. Waxaana u sheegayaa maanta qof walba oo mas-uula oo Soomaali ah inay ilaaliyaan war, inay iska ilaaliyaan war xanaf leh ama dowladda dhexdeeda wax ka dhali kara ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wixii hore u dhacay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xalay dhalay baa ay ka noqdeen dhib badan iyo juhdi badan aan soo gelinay haddaan nahay dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada iyo bulshada rayidka. Marka jeneraalku wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo badda Soomaaliya iyo waxaa soo gelaya iyo xuduudeeda inuu ilaashado. Maanta siyaasad inuu dhex galo ama faragasto ma ahan, taasna waxaa ummadda Soomaaliya uga sheegayaa, uga shaafinayaa.
inuu madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga uusan lug ku lahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay yihiin laba nin oo walaalaha wada shaqaynaya oo dalkan badbaadadiisa iyo horumarkiisa ayaga ayaan ka sugayna il gooniya ayaa ummadda soomaaliya ku fiirinaya khaasatan haddaan nahay dhaqanka soomaaliya oo aniga wakiilkaankaana il gooniyaan ku fiirinaynaa haddana horumar ayay sameeyeen oo maamul goboleedyadii shantii maamul goboleed iyo horumar ayaa socda magaalada baydhabo lafta gareen xilligiisii oo xukunka qabtay ayaa lagu soo dhaweeyey qoorqoor iyo raggii oo dhan waa ka qayb galeen iyo dani marka waxaan leeyahay walaal arrimaha noocaas oo kaleeta ciddii ka hadasha waa cid waxaan u arkaynaa cid kale gacan saddexaad ay adeegsanayso maanta lama rabo rooble iyo farmaajo wax kale fogeynayo kursigaana waxaa ku fariisanaya ninka ilaahay u qoray luxaal maxfuudka ayay ku taallaa annagana ma garan karno waxaa la rabaa waddankani in loo dhimriyo meel fog baa laga keenay dadku siay moodayaan ma ahan cid maanta laga aqbalayo ama jeneraal ha noqdo ama madaxweyne hadda jooga ha noqdo ama mid ka imaan doona ha noqdo ilaahay baa og ama kuwa ahaan jira ha noqdo waddankani meesha uu jooga cid wax u dhimi karta male nabadgelyadiisa soomaaliya waxay tidhahdaa carab dalableh dadkoo dhan wax yar baa fahmi kara lug dalablena dadkoo dhan ayaa fahmo dalab ayaa la yidhaha laakiin carab dalable in yar baa fahanta marka jeneraale iyo ragga kale oo hadda ay rabaa inay hadlaan arrintaas ha laga waantoobo waddankan waxaa la rabaa dadka wixii isku soo dhaweynaya iyo wanaag iyo sharaf iyo horumar diinteena iyo karaamadeena kor u dhigaya ha lagu hadlo maanta nin jeneraal ah oo ciidanka mariniska soomaaliya madax u ah inuu sidaa u hadlo waa arrin aan la qaadan karin maskaxdeennana aan ka dhaadhici karin marnaba marka taasna waxaa ilaahay mahadiisa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna inay yihiin dad wada shaqeynaya aragti fogna leh waddankaana inay ka samata bixiyaan tiida yartaa ku jirto doorashona la geeyo doorashadii hadda golihii baarlamaanka aqalka sare wuu dhammaaday wax yarbaa iska dhiman.